dowladda u k oo filla soomaaliya ku qasbeysa aqoonsiga somalilan ergeyga gaarka eo u k ka socda oo muqdisho soo gaaray wasiir fiki oo xaaladdu ku xuntahay xogihii ugu dambeeyey ee guulaha somalilan u diyaar garooba daawadayaal aynu ku bilownay dowlada ingiriiska ayaa waxay bilowday cadaadis xoogan oo ka dhana villas soomaaliya waxayna ku qasbeysaa sidii loo aqbali lahaa aqoonsiga somalilan waxaana dowlada mareykanka ergey gaara usoo dirtay dheynka geeska afrika iyo baddacas waxayna maanta soo gaartay magaalada muqdisho iyadoo uu heliyo ergeygeeda gaarka iyo sidaasoo kale safiirka muqdisho u jooga ayaa waxay kala wada hadleen axmed macalin fiqi sidaasoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xasan sheekh iyo xubno ka socday xubnaha maamulka muqdisho sidii loo aqoonso lahay somalilan isla markaana aqoonsiga somalilan uu yahay waajib qaran iyo mid saaran markaasi mas-uuliyiintao dhan taasina qeyb ayay ka tahay isbedelkaas si deg dega loo gaaro dhinacyaduna qeyb weyn ayey ka tahay isbeddel saxa in lala gaaro tanina waxay tahay qorshahaas in si deg dega loo qaato dowladda ingiriiskana waxay si weyn ugu adkeysanaysaa aqoonsiga somalilan muddo dheerna waay u doodeysa ingiriiska waxay ka mid tahay dalalka sida gaarka arrinta somalilan uqusaydo islamarkaana uraadinayo hanaankaas in si weyn ay ka tiraado isbedelkeeda si saxana looga wada shaqeeyo dadaalkaasna loo gaaro dhan kale ergeyga gaarka ah ee ka socda dowlada u k ee muqdisho soo gaaray wuxuuna u sheegayaa xubnahan sidii somalilan aqoonsigeeda looga wada shaqey lahaa dowlada ingiriiskana ay kaalin weyn ka qaadan doonto horumarinta iyo xaqiijinta heshiiskaas oo dowlada ingiriiska ay ku sheegtay mid loo baahan yahay waktigiisa ku yimid islamarkaana ay tahay wadamada inay si adag uga wada shaqeeyaan islamarkaana wakti la geliyo dowlada ingiriiska ayaa sheegtay in hubinta heshiiskaasi uu noqon karo wadada keliya ee lagu xallin karo caqabadaha islamarkaana lagu abuuri karo dadaalada wadajirka si weyn ayaana qorshahaasi loo soo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana isha ku hayaa waxaana la filayaa maalmaha iyo bilaha soo socda arrintan inay saameyn adag ku yeelan doonto gobolka iyo siyaasaddiisa daafurnaanta iyo kashaqayntiisa waxayna si adag bannaanka u keeni doontaa sida xaqiiqada dhabtaa ay u tahay in la xaqiijiyo dadaalka isla markaana lala yimaado aragti siyaasadeed oo si saxa u saameysa dhinacyadoo dhan dadaalkaasna qeyb adag iyo uu ka qaadan doonaa dadaalka keliya ee xalka siyaasiga la aaminsan yahay waxaana arrintaasi hagaajin doontaa isbeddel muuqdo oo dhanka siyaasadai amniga waxaana muhiimad u tahay qorshahaas in si adag loogawada shaqeeyo dadaalkaasna uu noqdo wadada keliya ee xalin doontaa caqabadahoo dhan islamarkaana keeni doontaa sida rabshadaha hoos loogu dhigi karo islamarkaana loo abuuri karo kalsooni bulsho o ay dhinacyadu udhan yihiin in qodobadaasi si adag dhinacyadu aga qayb qaataan islamarkaana u hubiyaan dadaalka keliya ee sida adag u saameyn kara dhinacyadoo dhan muhiimad gaara ayay u wada leedahay bulshaduna waa inay sidaasi u fahamtaa sida laga soo xigtay dhowr ilo wareed qorshahaas ayaa qayb ka qaadan kara xasiloonida waxaana la fahamsan yahay in natiijo wanaagsan ay ka dhalan karto dhinacyaduna sidaasoo kale ay qayb weyn ka yihiin sidii loo horumarin lahay dadaalada siyaasadeed iyo fursadaha gobolka yaalla sikastaba dowlada ingiriiska ayaa hoose ka xariiqday muhiimadda ay leedahay aqoonsiga somalilan iyo sida ay tahay caalamku inay ugu wada shaqeeyaan arintaas loona taageero sidii arintaasi miradha looga dhigi lahay qodobadaas ayaa si guud u raacsan horumarka siyaasada isfahamka iyo qorshayaasha kale ee gobolka muhiimadda u leh waxaana si weyn isha loogu wada hayaa sidii qodobkaasi loo dhiirageli lahay dalalka gobolkan ay qeyb weyn kaga qaada lahaayeen sidii xasiloonidaas looga wada shaqey lahay loona abuuri lahay wadda ku haboon xalka iyo siyaasadda خاصه سوين عالم قوه السقيا dawlada ingiriiska waxaa markaasi cadaadis ku hayaa dhallinyarada somalilan ee ku sugan qurbaha kuwaasoo ka codsaday dowladan iyo in aqoonsiga la dadejiyay islamarkaan laga dhigo tillaab caalamka uu dhan yahay si weyna isha loogu wada qabto ingiriiska qorshahooda waa in somalilan xaqiijiso dowlad dhiskeeda islamarkaan horumarkaasi la gaaro wadamadana waa inay qayb ka noqdaan xaqiiqadan ingiriiskana erkeygeeda gaarka ay usoo dirtay muqdisho waxay kala hadleen xasan sheekiga kooxdiisa sidii arinkaasi loo dadeji lahaay qorshaha maraykanka ayaa sidaas oo kale ka mid a in somalilan la aqoonsado isla markaana ay tahay somalilan dowlad madax bannaan wasiir fiqi ayaa xaaladu ku xun tahay waxaana siyaasaddiisu ay gaartay meel aada u liidata waxaa sidaasoo kale ka lumay kalsoonidii badneed cabdi ismaaciil samatar oo ka mid a sanatarrada markaasi kasoo jeedaa deegaanada owdal ee somalilan isla markaana muqdisho jooga ayaa ku dhaliilay

tan ayaa muujinaysa xaalada ka sii daraysa iyo caqabadaha uu wajahayo xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn markaasi xaalada ugu xun tahay waxaana dhinacyadu sidaas oo kale ka wada hadlayaan aragtidan iyo qodobada la xiriira sida ay tahay caalamku in loo wada hubiyo aragtidan iyo siyaasadeeda ka qayb qaadashada go-aanada adag iyo sidaas oo kale hubinta fursad walba o ay dalalu gaari karaan xaqiiqa siyaasadeed in qodobadaasi lala isla qaato lana hubiyo tallaabooyinka ay tahay in sida weyn loo xaqiijiyo iyo muhiimad gaara u wada leedahay dalalka bulshaduna si weyn ay u aaminsan yihiin xaqiiqadan inay tahay mid kama dambaysa ay tahay in la xaqiijiyo guushaasna laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaayey dadka faallooda arrimaha siyaasada ayaa durbo bilaabay in qodobkaan si weyn isha ugu hayaan ugana doodaan sidii tallaabtaan loo hormari lahay wadamaduna ay u qaataan xaqiiqad saxa tan ayaana sidaas oo kale hoos u dhigi kartaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka gobolka iyadoo la fahamsan yahay aragtidan inay noqon karto mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxaana sidaasoo kale la leeyahay aragtidan waxay dhali doontaa fursad ay dhinacyadu ku midoobi karaan kuna abuuri karaan kaalin bulsho oo dhanka siyaasada io amniga taas ayaana xaqiiji doontaa fursado wakhti dheer soo jiitamayey dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durba leh tani waxay dhalin kartaa xaqiiqo waktiyada ku timaada siyaasad gudaha xasilooni iyo isfahm la abuuro waxayna bulshada u noqon kartaa mid ka mid a go-aanada ugu habboon ee siyaasiyiintu ay isla gaari karaan taas ayaana sidaas oo kale soo jiidan doontaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyadoo xaqiiji doonta fursad daba aragtidan ayaa caddayn doontaa sida ay muhiim ugu tahay caalamka in go-aankaasi la hubiyo la qaato fursad siyaasadeed dawladda ingiriiska waxaa caddayday sidaas oo kale inay u baahan tahay in, in aragtidan si dhaba loo fuliyo loona qaato aragti siyaasadeed taas ayaa qaybka ah tallaabooyin saxa iyo xaqiijinta fursad walba o o nabadgelyada si adag u saamayn kartaa taasina qayb weyn ayay ka noqon kartaa in dadaalkaas lao hubiyo iyadoo si weyn loo aaminsan yahay fursaddan inay tahay mid ka mida tallaabooyinka siyaasadeed iyo xaqiijinta fursad dhaba xaqiiqada siyaasadeed ayaa la xidriirtaa in hannaankan si weyn looga wada shaqeeyo dadaaladaas ayaa dhali karaa tillaaboo inay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo loona hubiyo aragtidan iyo dadaalkeeda waxaana sidaasoo kale bulshada qaybeeda kala duwan ay faham buuxo ka haystaan aragtidan inay noqoto hanaankaas in si dhaba loo gaaro taasina qayb cad ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey waxaana muhiimmaddu ay tahay in la hubiyo aragtidan siyaasadduna waxay tahay sidaasoo kale in qayb laga noqdo dadaalada siyaasadeed iyadoo si weyn loo hubin doono hanaankaasna waxay tahay midda keliya ee ay tahay in qorshahaan si adag loo hubiyo taas ayaana caddayn doontaa fursado siyaasadeed ee sida dhabta u keeni doonaa dhinacyadoo dhan dadaalkaas ayaa qayb ka qaadan doonaa in isbeddel siyaasadeed laga wada shaqeeyo sidaas oo kalena arrintaasi waxay noqon doontaa in si weyn loo fahmo taasina muhiimad gaarah ayay u wada leedahay waddamada gobolkoo dhan siyaasad ahaanna waxay u noqon doontaa dhinacyadoo dhan in isbeddel siyaasadeed lala yimaado taas ayaana tallaabooyinkan qayb ka ah si isbeddelkaas loo xalliyo sidaasoo kalena si weyn ayay u noqon doontaa isbeddelka keliya ee xaqiiqada ku salaysan isbeddelka lagu gaari karo ayna tahay dhinacyaduna inay tahay isbeddel muuqda siyaasad ahaanna laysla fahamsan yahay arintan ayaa guul siyaasadeed keeni karta si weyn ayay u wada tahay dhinacyadoo dhan waxaana muhiimad u tahay in isbedelkaasi la wada gaaro haddaba tallaabooyinkaasi qayb weyn ayay ka yihiin horumarka arrintan ayaa imaanaysaa xilli xasaasi ah dalalka gobolkuna ay si weyn uga wada hadlayaan qadiyaddan iyo qodobada la xidriira farsad gaar ah ayayna u wada tahay dhinacyadoo dhan iyo in la wada gaaro dadaal siyaasadeed dhaenka kale axmed macalin fiqi ayaa qorshuhu waxauu yahay inuu is-casilo maadaama uu maarayn waaye xaaladda siyaasadeed ee geeska ka taagan caqabadaha iyo sidaas oo kale dhibaatooyinkiisi soo taraya saacadihii lasoo dhaafay waxaana arintaani u muuqataa inuu fashil weyn ku wajahayo islamarkaana dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag uga hadlaya qodobkan iya koo u arka mid aan xasilooni u keeni doonin geeska afrika shaqaynta axmed macalin fiqi ayaa sidaas oo kale la sheegay beelaha uu ka soo jeedo inaanu markaa si ku qanacsanayn waana tan fashilka ku ridaysa xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa somaalilan aqoonsigiisa ayaa saacad walba la filan karaa dalalka sida adag uga shaqaynaya ayaa si weyn u hubi doonaa xaqiiqadaasna waxay dhinacyada sii doontaa fursad gaarah natiijaduna waxay tahay in si muuqata dalalku u fahmaan dadaalkaas taas ayaana hubi doontaa xaqiiqada dhabta gudahaan daawaday al intaasi waxa nooga eeg warka qubanaha wararka tan intaa markii la kulmeyna xakiitaginaa sida ay nabadgeliyo ooay ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal